qoysasku nool xaafada x control f gooye ee magaalada muqdisho ayaa iminka waxay ka cabanayaan dacwada dhulal oo iskhilaafsan, waxaana ay sheegeen in iminka ay farin u diriyaan madaxda dowladda iyo hay-adaha garsoorka. Odagayga iskaashatada gaadiidku ka shaqaynaya waa gurigiisaa lagu dhex dilay, dowlad ahaana loo dilay. Haddana waxay dhibaateen waa dowlad oo i haysato. Waxay ka cabanayaan dacwad dhul oo soo jiitamaysay muddo shan sano ah. Odayaal iyo haween maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa sheegay inay leeyihiin milkiyadda dhul ku yaalla xaafada x control f gooye jihada degmada daynile x hodan, waxaana ay soo bandhigeen xogta muranka dhulka. Dhulkan oo ka kooban 110 boos ayaa markii hore waxa uu ahaa goof shaqsi uu lahaa, waxaana la sharciyeeyey sanadka markii uu ahaa 1987. Wixii xilligaa ka dambeeyey goofka ayaa cabir la saaray. Hase ahaatee, sanadihii dambe waxaa soo shacbaxay in muran la geliyey dhulkaasi. Qoysaskii lahaa dhulkaas ayaa maanta soo bandhigay dokumentiyo ay ku caddeynayaan milkiyadda guryahooda. Xubnahan ayaa sidoo kale sheegay in qaraaf uu ka jiro dacwadaha dhulka ee la gudbiyey, waxaana ay sheegeen in kiiskan ay ka muuqato marin habaabin oo aysan caddeyn shaqsiga booskiisa dacwadda ay ku socoto. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhulkan uu yahay goob dad shacab ay leeyihiin, waxaana eedeen u jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Axmed maxamed fowdey oo lahaa goofkaasi islamarkaana usoo joogay waqtigii loo sharciyey goofkaasi, sidoo kalena cabirka la saaray, ayaa ka hadlay arrinta murankan iyo waxay la xiriirto. Waxaa noqday 113 boos. Waxaa la isku dacweynayaa dokumento oon anaan aqaanin cirkana ka timid oo mataqaana le waa damaayaale oo lul waddan kale laga keenay aa korka nagala soo saaray dhulkaas. Taasaa dacwada keentay ilaa in shan sano dacwadaas waa socotaa. Shan sano socotaa insha allahu tacaala. Dhulkaas inay dadka hadda degan oo ku nool oo dhulka dokumentiyaal ku haysa iska dhulkaas maarata ay soo sheegeen. Waxaa ka mid ah CID oo noola diray oo la yidhi dadkaas waa tuuga dhulka mabalaba. CID waxay soo saarteen anugu leenahay. Waxaan noola diray maarata howlaha guud oo waxaa damaayaan howlaha guud ku shaqalay. Howlihii guud ayna waxay soo saareen markii dambe ugu dambeysay inay maarata dhulkaas uu leeyahay annaga aan leenahay, shacbi uu leeyahay, oo damaayaalna wax la yidhaahdo soonahanba lagamama yaqaana. warshada maaragta alxamdulilah rabbilcaalamin, damaayaala waxa u sokay suuqa xoolaha sokihiisa meel yara ku jirta inta garaysta waa sidaada damaayaala wax la yidhaha jidkan warshadaha soonahanba lagama yaqaanba. Marka ninkaas warqada oo kaloo feelsa oo meelo kale ka soo raro dusha naga soo saaray intaasoo sanona dacwey waaya maaragta insha allahu tacaala marka in meel nagala saaraan doonaynaa oo dowla ummadda naga qabata. Goofkeeg waxaa la sharciyey 87 meel yaryar waa jiraan, laakiin 87 yaa la sharciyey. Dan ninkii sharciyeyna waa joogaa, aniguna waa noolahay. Sidoo kale waxaa madashaas ka hadlay qaar ka mid ah dadka boosaskaasi dhulalka ku leh oo kala ah Garaad Abuukar, Maxamed Cabdi Xasan Shimaali, Xaliima Aadan Cismaan, Saaro Axmed Maxamed Fuudey iyo Farxiye Maxamed Yalxow. Dhammaantood waxa ay sheegeen in iminka gurigooda ay sharciyad rasmi ah u haystaan, isla markaana iminka ay dhulboob kala kulmayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. waxaan ka cabanaynaa dhulkeenna 24-ka saac dadaa taga way yimaadiin, waa naloo sheegaa. waxaan u tagnay maxkamaddaan tagnay, maxkamadda markaan tagnay waxaan ka cabanaynaa nin la yidhaah Imaam Caraayo Rooble oo dacweyhaya, Axmed Maxamed Fooday oo goofla ah, iyo Cilmi Axmed Dineh nin la yidhaah oo dhulkaasna hal boos kule Cilmi uu ka mid yahay, Foodayna goofkaas laba boos ku leeyahay. markaan tagnay waxaa la yidhi dhulkan annagaa lahaa nahay, annaga ayaa iska leh, 110 qofaa nahay annagaana leh dhulkaas. waxaan rabnaa ciddana dacweyhe in nala hor keeno. guddoomiyihii maxkamadda racfaanka garsoore nin ayuu ahaay wuxuu yidhi war dadkan dacwo ma u qabtaa Imaam Caraaye, wuxuu yidhi wax dacwaa uma qabo. Dhul waxaa nalagu haystaa x control. waxaan ahay haweeney oo ilmo aboon haysato oo gurigeeda joogto. waxay ka kooban yihiin ilmeega 6 cunug, hanti kale iyo xoolo kale uma hayo oo dhulkaas aan ahayn. horta kitaabiyo ilaahay weyn waaxidka ah, xaqa allah ku tuso. kow, middeeda kale karfanaa ka qaadanaysaa adduunyadoo dhan darajo laguma siinin, boonan laguma goynin inaad joogayso. waxaad ka leedahoo dhan waxaa ka qaadanaysaa karfancad. maal iyo adduunyo iyo waxyaalaha dhan waxaa kaaga fiican inaa ilaahay xasuusato oo adduunyo aada fiirin oo cadaalad aada fiirsani. aniga ninkayga gurigayga dhexdiisaa lagu dilay, gabadheydaa lagu dhaawacay, cid andood u haysta ma jirto.
عدن بوق هست مجرتو عدن كربوق هست مجرتو حدنا المه يا حق هذي أنجوري كل حوالك الوين هانت كلهن دولة ده وحي قبن ولا لا وحي قبن إيه لا وحي قبن هل كجوري أو جين قد يا أو في اللي يقد سنين إن اللي جوي ما هذا تسمد على سماهن دولة دي سياد برة أنت إن قد عظمها أنت كله أو نلو شرعيي أو نك اللي راد عبد عيد نل اللي راد أو نلو شرعيي أو وحن كلها شرعي أنا كنت أقرن هاي أو أنا عندنا كحوجد نك إنه نحوج ربع إن نقل نقل قبته أو شرع الدر هذا الله قصه حكم الرجل كأنه وحكم المجران لو ما نحكم كرو مركه وحان حكومة ده كعصرينا وهذا الموضوع حلقة كلا جور كأه حلقة كلا جور كلا هو فايد السنة يو وما ده اللي قلناه بعطينا يو دوقة مجال هذا أرتنين هذه ياد وشرف بدن معنا كوج نهاي نين كهاسي هذا أو حفيز كأجي لك يعني أصلنا لقصو بدلي لقصو بدلي حرلان تل قصو بدلي حالا انت كورك لغا سو بدلي سبب لا لغا سو بدلي سبب لان ما هين حفيز كاغان لكيناي ما كان نينكاس وحان لهنahay ان انا كو حد كو حد غودنا مرادنو نينك ليلاد محمود عبد النور كتابي سي ادرتيد دوقو مغالده iyo hay'adaha guud ahaanba waxaanu ka codsanayna waxa dulunka umada iyo dawladda madaxa su gelinaya in ay qabtaan maxaan ugu haysta aw dawladdi aw madaxweynihi aw ra'iisul wasaari أو محي أنا مدة إسلام كذا وحي مسؤولية قادة أو وحي مسؤول كقادة أو الدوق بقالة أو محي ما نو بنالو سوير رايا محي نو الله ينيا أنا قا أقول ليه ما نستوت دبا عنو لح عنو قا أنا هستعبود نوال الدنيا محي أس غير حساب أكون أنت ما لا أنا ما قان هني نبتقشان سلام الحاجي حمد راجي سو مالك يا بل مقدشو